arrinta maanta loogu hadal badnaay soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibadaadaana ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo, qof dhihi kartaa ma jirto. Laakiin annaga waa soo sheegnay qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habboonayd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayay maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wada tashi gelinay NCF ama muxuu ahaa madasha wadatashiga qaranka dhihi jiray oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo Soomaaliya dhamma ay ka ahaayeen xubno gobollada dalka oo dhan la tegey ayaa soo barboosgareeyo dhaaya doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime Ministerka iyo xukuumadda waagaa joogtaan la geeyey waa laga dooday, go-aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sano ka dhimee doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaa aa ka dhimee doorashada, 9 maalmoodna kama dhimeen, maxaan ku idhaahdaa 5 bilood iyo 6 biloodna kama dhimeen. Wadadaas markii la qaaday ayaa muxuu ahaa yaa ku tagtay waqtigaas inay ku dhammaato. Laakiin maalinna inaan ku darsano markaati ay leedahay inaanan doorashada mandate-ka maalin lagu daro inaanan weligeen ka shaqeyn. Markaatiyaasheedana waa nool yihiin, qaar ka midna intay fadhiyaan hebel iyo hebel inay eegaan ma rabo. Waa nala gaartay dadaalkii 2014 aan soo bilownay ayaa nala gaaray, laana dadka in lasoo wada qanciyo oo laysku qanciyo oo coraad iyo dagaal iyo aanay noo dhalin oo dhibaata aanay nooga imaan doorashada aan rabnay waana lagu guuleystay. Dhibaato kama imaan markii dambe wixii heshiiska lagu ahaayaa ku yimid baarlamaanka federaalka hadda meel joogaa jooga dad xildhibaano ahaa jirana waa soo noqdeen, kuwa aan xildhibaano ahaa jirana waa yimaadeen. Aqal dhan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan hore u jiri jirina waa ku guuleysan, waa loo jiraa, maanta waa joogaa. Waxaa lagu tartamayo kuraasta lagu tartamayo ee lays warsanayo ayuu ka mid yahay. Horta waxaan rabnaa qofku maalintaas la joogo waxa la qaba kara in la qabto. Dowladda maanta joogtahay 4 sano mandeeday leedahay. Billaah calaykum, ilaah ilaahay ku dhaariyay intiinaan 1,000 qofood ka badan meesha fadhido. Doorashada maalin ay dowladdu ka soo shaqaysay laga soo jawaarayaa 2017-kii intuu shiriyey guddiga madaxa bannaan ee maanta jooga wuxuu yahay 2019 madaxa 2019 marka la gaaro ha idhinina doorasho lama qaban kareen. Hadda intaad xisaab iyo qorshe degsataan doorashada 2020 lama qaban kara. Hadda idhaha bishaan idhaha bisha dambe idhaha 6 bilood gudahood idhaha. Hadda go-aan baarlamaanka tagayna go-aanan gaarina inaan la qaban karin. Laakiin 2019 yaan laydhihin oo aan naloo ekaysiinin dad ayagu inay wax kororsadaan rabayaanan u ekaan inay ahayd wuxuu odagaas u kaadli. 2019 lama dhihin, 2020 bisheedii goormaat yaa la yiri doorasho ma dhici karto. October 15-keedii 2016 waxaa la doortay senatorkii ugu horreeyey oo aqalka sare, leanna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yiri meeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtaal degan iyo dad badanaa waxaa lagu eedeeyey federaalisimka ma rabaan. Haddii xataa aan bruuf garaynay federaalisimka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnay xataa oo dalka oo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnay weli baraa waxay soo istaayeen annagaa naqaan dadkan muxuu ahaay ma rabaan federaalisimka. Oo doorashadu markay dhacdo oo golaha shacabka la doorto waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma hela naga daayo. Sidaas daraaddeed maxaaseer xal keena mushkilad le qof inuu sheega maahan, qofku waa inuu xal sheega. Waxay dhahay aqalka sare waa in horta la doortaa, go-aanay ahayd aqalka sare doorashadiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii October 15-keedii senatorkii ugu horreeyay loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golay shacabka iyo wasal dhammaaday ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27-deedii waa taadda la leeyahay 26-deedii mise 27-deedii waa maalintii la dhaariyay baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii muxuu ahaay 8-deedii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la joogo mar walba ha la joogo tala away tiilay meesha, mar walba waa tiilay, mar aanay oolin ma jirin.
لكن تلاداس وحي كقضاء ومدى أي أولا سارة أي فير سنة يسمى العيونة الجمهورية الدواي نيكا إيكا قوضا بارلمانكا أقلا شعبك إسوا باليد محن ليه حين اللي قانوه كالمركا اللي سوق دار تاريخ إذا مركا ندبو فير إلا لباتن كسانا لبكل لغة سوى بلاد إلا حد الدولة الصومالية أي سوى جرين حين اللي قانوه كالمركا بارلمانكا قرالا سوى بلي جرين مرر بضانا وحير من جرين مرر بضانا انت اللي سكوت بقر ريوك اللي تيجر حين اللي بقى ماذا 2016 مبدأ إن أرتاس حدنا يدعر بارلمانكا حين اللي قي سوى ماذا وقت اللي سوى ماذا فرصد أفر العيطة إلى دور شئاده إن بدنا كنا دادا عرتك صور نقضى حلدبان إلى مانتنا حلدبان وبرلمانك جوه ياكو هايست ورأي أبدا عرتك تمد إتاني جوه فيا مالي ويا سؤالي أكوشن قريب إلى مانتا لبا تنصنو حلدبان يا ويركاس أما قبباس وحلدبان قفوا هاي ستمالها سي جوك إلا نحدد دستورك ما حدد المبهن إنت صوت تيرم كبعد حلدبانك سومن أخرى المبهن هدول دي لا والوقف صلاة السجنة لكن انا نقطي بلاي سدح بقول ايا لباتر ايا سغال حل ايبانو بارلمان كاكوب ما او لبضع اقلا حاسي الشيخ مركا اللي قدره واسدح بقول يصدد انا ايا مركا اللي قدره ايا سدح بقول ايا لباتر ايا سغال كورسي ايا سوهر تي كان اوهي ارا شنقف وتسبوع ايسا شنقف او اتاقل او ايا صوت دور طرطر مولاه قاركود ده كبه غنبه وابا اللي يرمى كبه غنبه كوه قاركود وليه فراسة بيشا وعازلها كبه غنبه اتاقد شر كبه غنبه كل سكستي اتاقد ورمكة في دي الله قمت تنيو بلعين الله مؤمن ميه دور الشروع إنا أقبلنا أما ميت قفية أولا هنون نقطه أما ميت دبان هنون نقطه مثل شيس لقوها إلى أهاتها وحميهم كأيوتها لأن وحيها الدورة شبعاً لبقل يتضليت ومشغلين إلا بالله دولة دمان تقفقها يسالها وسؤال قليلها وما كويشن قليلها مجرته لكن هذه الدولة انت وقت قسكت وقت قدام بأي كايتين هذه الدورة شبعاً لبقل وعين الدتك كالت الشطاء وحي لسوق بكر وقت لسوق بكر وعطب ناهي ما أنت هذه وقت غنوض من قفل عد أن كونوني محام بكدي أنا بيهيني كان بحزبية دائن يا بديارو بتاقل به وابو ديار قريني حزبية ممر ورؤو طلمي وانا بقصة ما يسمي إنا دارش قفل عد اللي آذين ديار قف دي دمرة لكن وإن محام كود هذا دارش رالي لسنة نقضى الله سمار صدا وحا هدى كب الله ذلك لو سمرين بلي وقع وإن دم يستخمان ميري سوقارتي waxna waa u dhimin hore u sheegna waa inay dhameystirmaa waa dhameystirmi karaan qof iyo cod ha meego soo baxdo extension ha meego soo baxo walax kale ha meego soo baxaan walax raali la isu yahay la aan helna leh laakiin inaan joogo jeclaaya miscunays odagii adeerka ahay hadda ka hor dardaaran la yiri inaan joogo jeclaaya dhaafiyo waayay markii daba loo sheegay la yiri adeerhebel iyo adeerhebel adeerhebel haddaad aakhira aadana kaaga horeeyo هذا جو كان عندنا فوجود دردارا ما يحويني مع عبد الله فرماج علينا هذا كرسي الويدين حتى عندنا كاسوها الرينو كل جو غيمين اوه هنا قراء مدحويني قراء ضد بضراء كلما قراء ايه إلا أن أنا يقول مدحويني شيخ شريف هذا الجوني لو غير ما ماشي إلى تلك دولة عدا أقول لها قفة تقع على مرضي الله بقى أن أين أتقي مركب مدحويني مروا البهولي هاي سريع دي حتى أتقي هذه كلا إنه تقوم بفرصده وايستا إنه كل عبتو أول الدورته مدحويني مرة دورته مرة بعد ما دورته وحلا ما لا لا شيء لكن ما لين استاجي ما لين الشيء كذا استاجي ومدحويني مرة دورته أنا لو سعدي أنا لو سعدي أنا لو سعدي أي إيماني مركب مدحويني فرصة الله يستع لقمة فرصة بدنا بين أول بلوغة من فرصة بدنا محوها هاي الدور شرس أن هلا أذان لأن هاي شرف يا كرامه وما بصوا ما يدا كجرتو مدحويني مع عبد الله فرماج عم بسكو حزبنا ما هين قرابة كلنا ما هين marka shala labada gacmood ka qabanayne magaca Soomaali iyo dawladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay waana yeelatay waad ogtihiin bariyaha social media wax socod garay dad badan oo caalamka carabta ku nool nahnu nadlub bi Soomaala inay soo wada qoreen sida Soomaaliyo kalaan rabnaa oo aan mifal badan noqonay waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynaha la doortay labada madaxweyne ka horeeyay oo isla taagan oo maxaa ku yiraahdaa
gacmaha is haysto waxay ahayd wax weyn oo maxaan ku yiraahdaa Soomaalida runtii sharaf u ah haddana sharaf u soo adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweyneyaasha hore dhan ay wada joogaan taas intaasaan rabaa inaan uga baxo ayadu meeshaas waa doorasho waa noo doorasho waana doorasho heshiis lagu yahay ilaahay idinka sidii al yira waxaa soo haray ilaalinta iyo sarraysiinta sharciga lama kale xoog badna waa laysu soo tijaabiyey qabiil qabiil laguma kala adkaado laguma kala roonaado beeshaan maanta meesha degan inta waxaa laga hadlay dad baa wax ka tabanayo dadkaasi waa dadkii isku degaan ahaayeen isla joogeen inta ulaheeda qaadatay duushay degaan aanay deganayn dad degan uma tegin waana waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay degaan ayna deganayn beelo degan inta duushay uguma tegin laakiin dadka degaanka ay degan tahay soomaali badanaa la degan kuwaasaa wax kala gaareen waa kuwaas ku hadda ka horna waa la daaweeyey haddana weli ha lasii daaweeyey ha lasoo qurxiyo laleeyahay waa qodob taas aada iyo aada aan hoos uga xariiqaa waana muhiim caamayna ku tahay dadkaana caamay ku yihiin waana haddana dardaarankeennuna waa kaas taas marka maxaa ka dhalanayo waxaa ka dhalanayo meeshaan looga dhawaajiyey gobolka banaadir gobolka banaadir horta gadaal inaan u noqdaan rabaa gobolka banaadir aniga dhowr marna waa sheegay ku in horta qabyadii qabyo ninkeedaa dhammaystir aan dhihi jiray oo ka mid ahay beelow nin dhintay iyo nin dheerow marag u qabsadaa gobolka banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedkiisa dhismihiisa inaan ka shaqeeyey intii suurtagal ahaydna gubernatooraha maanta jooga cumar filishaan markaati u qabsana ma aha dad dhintay iyo dad tegay iyo dad dhoofay iyo maaha inta jeero asiga iyo akhyaar badan uu ka mid yahay intaan isaga nimiday gobolkan iyo maamulkiisa dhismihiisa laakiin markii dalka soomaaliya fiiri waa wax maanta o dhan laga hadlayo dowladnimadii iyo maamulkii gobolka banaadir markay isbarbar yimaadeen oo aan aragnay maamulka gobolka banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedka gobolka banaadir haddaan ku dhigno dalku inaanay doorasho ka dhicin oo khilaaf iyo balaayo kale lasii gelayo oo lasii daahayo oo waqtigu sii dheeraanayo warbal dib noogu dhiga muxuu ahay wax badanaa dowladnimada weli qabyo ka ah waan dhammaystiri doonaayey ahayde ilooshiyo iyo muhiimad yaraan ma aha gobolka marka gobolkaas dowladdaas la sheegayay ee banaadir state waxa waaye beeshaan ma aha mug iyo macno iyo maqaam iyo weynaanay beeshaan ku leedahay laakiin waxa loo hadlaya ee maamulka loo raadinayo ee dowlad goboleedka ha dhistaan laleeyahay waa dadka banaadir ku nool oo dhan oo soomaaliyeed waayo waxa maamulka loo rabo maamul kastoo la dhisana beelaha soomaaliyeed ee degaanka degan uu ka dhexeeyey waana ku kala badnaayeen waana ku kala mug weynaayeen kana ka duwanaan maayo waa lagu kala badanaa waa lagu kala mug weynaanaa laakiin dadka degan waa meeshaas waa qolob waxaan rabaa arrinta labadaba marka qaarkood isku qasmaan maqaamka caasimadda maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka banaadir waa kala duwan yihiin waa in la ogaadaa maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah soomaaliyay ka dhexaysaaye beelo gaara iyo degaan gaara u gaar ma aha maqaam caasimadeed in go-aan laga gaaro iyo sida uu ekaanayo laakiin maamulka degaankan dadka deganuu ka go-aa ee guriga kuleh ee cariishka kuleh ee dukaanka kuleh ee maqaayadda kuleh ee maxaan ku rahdaa muxuu ahay qaxootiga ku ah ee muxuu ahay i d bda ku ah ee ku nool magaaladaani cabirtay ee dhulka degan ee degaan u ah ee muxuu ahay inta ay khusuuso ee maxaan ku lahay degaankan o dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka banaadir u dhismaya maanta soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayrayaa laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiyaa dhis annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan hoos in laga soo bilaabo dowladaha hoose laga soo bilaabo degmo kasta lasoo dhiso gobolkii la dhiso labada gobol maamulo laba gobol iyo wixii ka badan dastuurkeeda maamulada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo goboladaasi maamuladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay laakiin dadkii soomaaliyeedaa naga tan badiyey waa nalaga xoog badiyey waa rabitaankii dadka waa ka hor imaan weyne mowjaday ahayd fahamkii dadka iyo maalintaas meeshay joogeenaa sidaas ahayd sidoodiyaa lagu aqbalay hadba intii degaan ka dhexeeyaa isku timaadaa la yidhi ayagayaa dhisteen maamulka gobolka idkan degmadana inta degaanka ka dhexeeya unbaa dhisan lahayd mar walba beelihii waa isku yimi hadda maanta jubbaland meeqa beeloodaa degan iyo koonfur galbeed degan hirshabeelle degan galmudug degan bunta waa la garanayaa meel walba beelo soomaaliyeed isugu tegey ku heshiiyey fadhiistay wax ku qaybsaday dadka soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan oy gogol isla soo galaan wax islama waayaan
waa heshiiyaan waa isdaba kacaan marka dambe ayagoo kala badan oo kala tiro badan oo kala maqaan weynu isaqbaleen ayaa muxuu ahay isdaba kacaan ay heshiiyaan laakiin muhimmadda waxay tahay madal ay isugu yimaadaan mar walba la fududeeyo la abuuro la hagaajiyo mar kale waxaan leeyahay waa muhiim in dowlad goboleedka banaadir state la dhisaayo waa muhiim maqaamka caasimadana in soomaaliya ay ka tashato oo iyadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso iyaduna waa muhiim labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo madaxweyne shariif sheekadii haddaad uu ka dhawaajiyey wiilashaas waa run ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi meel meeshaasay joogaan waxbayna tabanayaan dabcan tabashadu mar walba waa iska jirta wax la-aan iyo waxyaraan iyo hubyaraan iyo hunyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayaan markaan u tagnay si ay iigu waramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan saraakiish waxaan baa iska taga ayaga keligiina dhex fadhiistay ii waramaan dhah waa ii warameen nimaa istaagay haddaata la sheegayay shaatigii tuutaha ayuu watuu furay calooshiisa u tusay dhinacan waa ka tolan tahay dhinacan kalena waa ka tolan tahay sarwaalku kor u xeeday lugtiisu haddana itusi shaatiguu siiday garabkiisa iyo gacanta haddana itusi wuxuu dhahay sagaal jeeraan dhaawac muu dhahay xabadana dugsiga 15 may aan ka soo bilaabo dhahay saddex wiilo isla dharatoo walaalo ahaan ahayn mid waa dhintay kii kale isoo curyaanahuu joogaa anigana sidaana u alla reerkeennu meeshay deganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna reerkeenna iyo jufadeenna ma deganayn meelaha aan ku dhaawacmay iyo riisanka u dhaawacmayna dowlad soomaaliyeedaan difaacaye beeshayda beel inta kusoo duushay kalama diriray maanta in la yidhaa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay markaasuu intuu istaago haddana tiriya uu yidhi hebel aawe hebel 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 sagaal nimuu tiriy oo ciidanka ka mid ah sagaalkiinimaba istaaga qaar waa maqnaa intii joogtaa istaaga markaasuu madaxweyne muxuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar a waay sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo intaynaan kale isku beelaanna u dhahay hal beelaan kasoo jeednaa waa beesha meeshaan fadhigana askari khalad lagama waayo gabarow meel ku kufsaday isbaarow inta dhigtay askari maanta joogta lagama waayo madaxweyne waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeena deganaa hana la geeyo eeddaasna waa naloo hayi doonaa isii ogoo gabarhay kufsadeen maalin mid ka mida kufsaday isbaarow jid dhigta waa nala dhihi doonaa laakiin waxaan u taagnay shabaabay ahaayeen 15 may aanta kasoo dhaqaajinaan baraawo geynay baraawo agteedaana kasoo noqonaa haddaan ka namiday nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye waana dul saaran yihiin waana dhacaayeen waana xumeeyeen dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga nagamid oo khaldamay khaladka uu sameeyeen daba socono raalli hala ahaada aan leenahay in nalagu qaado waa la hadlay waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macalin tiro waayo maanta haddaa iska tagtaan meeshiini ku noqda dadka soomaaliyeed oo qiimahalana waa idiin aqoonsan yihiin intaas wax ma garateena warkeeda lama soo qaado meeshiinia ku noqonaysan meeshoodi ku noqdeen galabtii waa caraabeen baabuurtooda rarteen waxay u noqdeen meeshii ay kasoo baxeen ka yimaadeen u noqdeen dadkaan horta dowladnimada marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa boqolaal wiili kumanaan wiilaa dowlad intaanan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado kumanaanaa uga dhimata ayagoo dowlad soomaaliyeed difaacayo maalintii madaxweyne cabdiqaasim waalkaan yimiday iyo maalintuu madaxweyne cabdullaahi yuusuf joogay iyo maalintii madaxweyne shariif joogay iyo maalintan aniga joogayba wiilad soomaaliyeeda dowladnimada soomaaliya u dhimanayay oo degaanna kala duwan oo fara badan joogay kuwa beeshaana waa ugu sii horeeya waa ugu sii horeeya nama qabato maanta in qofi ou nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama kanahay laakiin dowla bimacnan kelima dowlaan rabnaa anaa iri anaa ka dhacay anaa joogaayo anaa muxuu ahay go-aaminaayo anaa ka waxaysnaa male qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay wixii lagu heshiiye waay haddii la waayo maano waa nala warsanaa talaan leenahay waa nalala tashana waa nala weydiina mushkiladaanaa taagana see nooga gudbaahaa nala dhahaa
طرف يعن أو ضلك يضطك أوفي عن يعني لنا يعني جيدينينا لكن أنا إسكبه هنا يوم يوم هو ضد يرى إسكبه هنا يوم ما وأمرته ملعونا هل مالن أننا مكوشين قرينين كما بلا من عد كل ما هذن إن ملعونا يشرع يدي سئيو حكومة دي الدولة دي ماذا إيه بارلمان كي جريتان كود إلا كوشين قرين لكن نيو ماشان أما وحكا قلبين هنا دي ميلا معنيه إذا ماها إنا ملعوني إلا كوشين قرين أما سؤال لقلي أما شرع يدي سي أما دولة دي ماذا وحي قلبين ولا شيغا وانا نظام كالديمقراطية ديمقراطية دا يددك الديمقراطية دا دي سودم قيمة إنا يبحيان أي تايا لغربا وابدان كل بلابي رأي غفك كاسوهر جيد دواي هدالاً أقبل كريم رأي وقفك كاسور جيدو أو كرككم حوائكم قبناي أو لغاية بإن هذا أوامر إيوح كلاعب بحسو ديمقراطية نبي سكرتيدة ولاح كلاك دهونو لكن وين فيسبوك قيمية ميد محانكو را إنترنت كهدلا ميد تلفزيون كهدلا ميد محانكو را ميل كلا كهدلا لما لما هور استاجي كارو لغو منع إلا ذي كارو لغو منع عيبي كارو بكا قيمينا يو هذا الكاس او قفكا سييري بكا قيمينا انتنا رسوهر فديسو دولدهان محوهاي انت الذي سايي فدراليزم تاكش غيري نمال مال ما كفدا مروا البواشا يا قبير سوما لأي وحيدا من العنار اللا كل جيسانا فدنا ويريشو ايين الحين نوف صدق وفضل افرتق وفضل اسرسعة من العنار كل جيسانا فدنا بيس كلا مالكو جيما بيكرني محيد غيث بالمهان وها مقع قبل موطان وها كل احدا ما قبل وحيدنا الله يكره ملعوننا وحلاغ ما الله يكره وا شرف الأوتا ملعونه وسود ويجي بروفكيشن إن أنت اللي جحنا جورا وإذا بدرنتين تجو إذا بنبقى بتين أن إراها لا يا لوك صرت شري أول إراوا كاسا ملعون وانا ديني ما نكجر نشرك أنا نوا كبحنا وحنا وحوك مري نما استعجي سلطان هبلو ورنا اللي يري نما لما قعد أنا يروى أوجا باشاس إن السلطان لهينا الأوجا مركي إن فين الله صاير الوافع مركي سلطان هذا سلطان هذا لو هذا المركي اللي هيري إن فين الله صاير الوافع ما هون سو ما لينا كون بلينا إن ما إذا نبضون رير هبل حتى على إذا ما يشان عود وحص أفرده ما يشان أوتمن وهذا يستي مذا وراء محيونا حساس الله وراء مركي إذا فاء ولا سوق غيمية وراء مركي سوق دافس سلطان هذا كل حل مركي مقود ما يستان عليه أي ذا لفس إذا قاضنا ناي وحيك لو يقول مذا إيش هي ayna soo sidayda qaadanayna nabadoon oo sidoo burcada tahay oo tiiba qoraya qarbu waxba dil rtaama la ilaa nabadoon soo may nabadoon nabadan qaadanayay nabadoon ku xidhi kaga dhex jiray hal ii sheeg markii dab waxay ku soo dhamaatay hooyasho iyo raali ah iyo kor la ii qaado waxaan kugu soo tala galnay waxaadna tiri isma lahayn raali ahada raali ah ulira dib buqaraadiyo dusaasay leedahay telefishinada iyo youtube ka meel walba ku jirtaa waa ku duceynaynaa dhaaf public wifi ad ma hay farashad maan ahay wa ma sata garad wa ma sata marka wax waaye dimuqraadiyad iyo dawladnimo iyo dad ina isu keentada daaratid waa inaa wax badan u dulqaadataa wax badan u adkaysataa wax badan aad aqbashaa bannaankaas markaad maraysa laguma dhahay intaas oo dhan baladkaanaan joogay madaxweynenimada anoo konton iyo dhowr lixdan sano kusii dhawaan imiday konton iyo dhowr sano jira weligayaan joogi jiray maran macalin jaamacadeed ahay maran maamulo ahay maran hay-ad madax ka ahay maran bursada rayidka madaxdeeda baladkan aan ka mid ahaa hal maalin layma caayin wax laygama sheegin layma waxayn laakiin mugaan madaxweynaha noqda alba marka waa inaan fahmaa inaan fahmo waaye reasonka wixii dadka ka dhexeeyey wixii dadka ka dhexeeyo dhashaaga kaloo dhib badan waa sheeko waa badantaa duurkiina dadka waa hayaa dhalaan wuludukana waa fadhiyaan meesha ma raba inaan kusii dheeraade cawada faataxaan kugu maraynaa uga waxaa nimana yiri reer hebel gobteedii ugaasyadii iyo muxuu islaamyadii iyo dadkii aan nahay faataxaan kugu maraynaa candhuuftii dadka oo nalagu soo tafaan wadanaa